سلام يا بلشوي انتن خير سلح لي اي استو تميد استو قولا تميد هنا يمانتا موتشيسو درين كيدا ايو مدح بلاني دي دلو هايستو مركا حكتا وياشا هذا الكي هورا ايقادا ما يستيانيقا لكن وحي مانتا سونالي لان عدو قيدا وحي كان نحنا يا ديار بار نقول نحي سومال لان يا سومال يا مانتا ميكا لقوين وانا يا صد سليل كلام مغلين وحمانتا يهين عدو الكان كياني ديوان نعنعهم وحويان موسى يتوبيا يسومالي لان انت بواتها غير سلي وحي كان لحيا عدو قوزنا نفتها هواي عشبو سومالي لان قول بسم الله الرحمن الرحيم لما وها سلام يا بلوين قبلها وبدنا رئيس الحري وها كل سيرة يا إلهي ما هذا إلهي ما هذا وها سلام يا بنت سومال الله وها لنا يا حمر أنا ودي نهر وما نلاين لكن حال ما نوشك في ريا بنوره كو هذا عالم لنا على سومال الله هذا عالم لنا على سومال الله سومال الله ما يركني ولا لا يرمون ما هذا عالم الله المانتا كهم نفس و وأنا جاهنتي سمين تيا ويا ورا جيجا كهم تيرا الله يديك ورا بيو ما أنتي أنا عايشي أنا بيجينا نايم بسم الله الرحمن الرحيم أنا قال الله صلنا قرني annaga idii saddex iyo soddon sano ahayn annaga badayada kareysanay annaga lahayn xamarno ninka haweeye iyo ninka daaro ninna uma daba fadhino dhammaan waxaan adan ka salaamayaa bulshooyinka degmada salaxley isu timi anigoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka degmada salaxley waxaanu halkan isugu soo baxnay ka mid noqoshaa qaranimada soomaaliland iyo madax banaanida la siiyey soomaaliland ee loogu ballan qaaday itoobiya waan ka madaxweynaha soo jeediyay waa muqaddis mudane muuse biixii abdi waxaan taageeray magdiye miisaan baleed ku taageersanahay adawna hay'adda madax salaaxday qaranimada soomaaliland iyo istaageeda cidii kale ay wax ka tiraadeen walaa cadawgeeda abana xajabaan leenahay guul iyo gobolnimada soomaaliland een bulshooyinka reer salaaxley ee ahaa soo agaasintay xafladan lagu taageerayo midnimada soomaaliland waxaan istul taagi doonaa dhowr arrin oo ah koonfur iyo soomaaliland koonfur iyo soomaaliland hore u kala gooday nin baa yidhi waa nimada u kala quusanee qoomamada aada waxaan leeyahay koonfurey wixiina soo kala mari waa ogeydeen soomaalinimadu ay naga dhexayso soomaalinimadu deris wanaagan ku wada noolaanno haddaad diiddaanna reer soomaaliland waa garanaysaan qarannimadeedana way ilaashanaysaa wax kastoo u dara soomaaliland meeshii ay ka helayso way maraysaa cidna ummaddaba joogto cidna danayn mayso madaxweynaha soomaaliland ee doonay ictiraafka baadi doonay ee siyaasadiisa ka duulayna waanu ictiraafsannahay waananu ku garab taaganay waxaanu leenahay madaxa soomaaliland ha jiro ha jiro ha jiro cidii socodayana ilaahay waxay doonayaan ha helaan inshaallah waxa weeyaan inagu cidna faragelin mayno cidna abaawad u weyn ka dooni mayno wixii daris wanaagna kuwa noolaadana waa kuwa noolaanayna wixii saaka cadowgeenna ahay nagu soo duulinaa dewa reer soomaaliland way garanaysaa waddaday u marayso waxaan leeyahay reer soomaaliland midnimadiinna muujiya oo iskarab taaga madaxweynihiinna
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم مرك كوباد إلى هيبة مهلة هل كان وحنا همبليا يا بقاعدين وقدر يا مدحوينها موسى بيحي عبد الجديد أيان همبليا يا بقاعدين وقدر يا مودنا مدحويني أنا قاكو هالليها وين وينها سلح لي أفكو دي أنا قاكو هالليها همبليا بام كلها مودنا مدحويني همبليا همبليا قربوا إن حمرنا وحن لا يهاي حسن شيخ محمود وحن لا يهاي إن محي هاي ذي أنا وحمر دوني مينو حمانا وقيسر مينو حير كلا بده ولده دي حدود بانار لحياة بان لا يهاي والسلام عليكم وعنو ما هدلغ يا مدحينا جمهوريد السومالي لان مدن موسى بيه عبدي تشيز كتاريخ يا يسفان كتاريخ يا ووصل سعيد الكتوبيا وحرجين يا شاء الله بدم الله الكريم أنا واحد بلانك تايد وانا شعب كريس سومالي لان waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka reer salaxley iyo dumarka reer salaxley iyo ragga iyo yaasha dareenkooda muujiyay taageerada arrinkaas waxa halkan baa uga diraya guudaha shacabka Soomaaliland inay hawshaas ay soo dhaweeyaan insha Allah ta'ala waxa rajaynayaa inay noqoto in arrin dalka Soomaaliya soo horjeedo dhaqaale ixtiraaf iyo maxaan ku raadaa in hawlo kale badan waxaan aad iyo aad uga xumahay in dawladda Soomaaliya oo aan Muqdisho ama magaalada Muqdisho xataa wada maamulin ay ka hadlaan heshiisada ay galay qarankeenu arrinkaas horuntiya iyagana ku hadlay nusfaan inagana waxa inaga bedelayeen waxaan cadeynaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay qaran jira xuduudihiisa leh ee tahay aan la go'aansan Masiriya qaadanaya saadaradeed waxa rutiyaad iyo wadinaa waxaana qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda qaranka arrin taariikhiyeed ay soo galeen oo garab taaganahay cid kasto qaranka soo horjeedana insha Allah waxa leenahay hadhacdo cidda Soomaaliland hadhaco waxaan leeyahay mudane aad baad u mahadsantay guul baa soo qaaday waxa weeye kalma soo xiliya tiraa iyo qaando mukshiinta iyo qaando mukshiina jiraan oo tawaysa waxa weeye xamar iyo xamar dheer muxuu ah muxuu ah xamar waa la ilaaliyaa kaar baa laga hayaa anaga madaxweynaha ma la buun baraa ma garatay ciidanka ma soo qaadayna maasha Allah xamar aan mahadsan xuduud baa naga dhaxeeya nimad gali baan leenahay nimad gali baan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan taageersanay maasha Allah insha Allah soo guul baan leeyahay maasha Allah tabaarakallah waxa ka baxay oo arkaysan marka waxaan leenahay wax la yidhiina ma jiro sida dakadaha caalamka loo karayo mid dakadin loo karayo la haday suurto gasho aad iyo aad noo soo dhawaynaa go'aanka masiiriga madaxweynuhu uu qaatay Soomaaliyana waxaan leenahay halkan hadal jiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waraxmatullaahi waxa salaamayaa umada islaamka oo dhan meel joogtada gaar ahaan Soomaaliyana ayaa gaar u salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dadku hadii ay isqabayaan oo laba dawladood kala noqdaan inay islamad galiyaan baa macaan in maanta anagu xor baan noqonay inaanu dalkayaga saantoono ugu tashano madaxweynaha idin ikhtiyaar buu leeyahay halkii dan ugu jirtay kasta inuu noo tago waxaanu leenahay Soomaaliyeey kala quusanaynu kala qoomamal aanu waxa wax naga dhexeeya ma jiro haddaad dariska doontaan darisnima iga dhexaysa haddaad diidaana wixii naga dhexeeya garanaysaan waxaan leeyahay Muuse Cabdi Biixi mu khaldamin halkii wax noogu jiraan baa noo galo waxaan leeyahay Muuse Biixi wa masuulayn ma dhahowo la qoyaan daartay wayna la hatayn ilka la dariska maya qama doola la tago dalkiisu taabe iyo dadkiisu xambaarsanyahay la ilaahay hamaagayay oo dalkiisu xambaarsan iyo dadkiisu taagayay ilaahay ha loo dayay uu la deeqsayay kuwisan soo ay adab shaqaysatay
عليكم ورحمة الله وبركاته كلاهم سوالي لأن هاتي الفعاد شاكته لا يقالك التوحيد كلمات هذا مدام عيرية أنا بيضا الله هاتي أمي هاتي الفعاد شاكته مقارب فيها مدام ورحسنة لأي أذكر رأيي أنا بيضا هاتشبه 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 سلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم ألقوا حق السلامة يا بيروين تاني سقوتني اسلح لي سلام مهم سلام عن السينة يا مركورة وأنا كان كان بليينا يا مدحوينا جمهورية الصومالي لان مسحب مسحب بها عبدي أيانا كان فرد كان بليينا يا مسؤولية دعك أنت سوق هذي وينو سوق هذي أدي أبا أنا كنا حلينا ده نادي من غير سلح لي أنا طاير صنع هاي ألقى مدح بنان جمهورية الصومالي لان هل كان وع لبعدين كائن كبو غيي كونفر وعن لنا الكونفري هذه يتشير عليه لبا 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 دريسو لبا دريسو والعرابة انو هين سمينا داخل هين سمينا آية هين لبا دلبين وكرا هين حدود داين الله هين حدود دين وكوية كعبة تاسوا ميد تكالا لبا عدو السومالي لان عدي كستي نسو عدي كستي عدي كستي سوفر قلين نسا وحن لنا هاتشابو عدو السومالي لان هاتشابو madaxweynaha muuse biixi cabdi xildiid iyo naadi yadu hanbaliyeenaya go'aamadiisana aan taageerna aan soo dhaweynana waxaanan leeyahay koonfurna waxaan leeyahay niman yahow kala quusane qoomama laada xuduud bay naga dhaxaysa soomaaliland waa muqaddas waa dal sharci leh dowlad leh madax bannaan badayadana cidna u daba fadhiisan mayno cidna wax u soo weydiisan mayno حباش شبه الشيخ سايعيد كستانو كينينا أنا قاوم مضح بنان مركا وحن ليه كلاقو سنة قوم ملان حين إلا إذا مهدنا وقهرين مركا البعض وحن مهدو عليا شعب وينا غير سلح لي أود بالد غير رنتي قولها تاريخية رنتي قرن كنسوه يدي سيدا شعب وينا هكلا غير سمال لهم رنتي أود بالد غيان روحنا هم بليان يا رنتي مدحوينها تمرد سمال لان ورنتي قولة تاريخ يا قرن كرنتي وصوهوي دل كان تمرد سمال لان ودل كره وحدوده سله طلابوين كا هر الله قاضي قرن كو قاضي انا كنتي صدن سرا كنتي قصومين وانكو هم بليان يا رنتي مدحوينها سمال لان ودل كره وأوود له إنه كتر شواء رمي سرنتي مسير جاه هدي المال قشان يسوع هدي عد لقليه شين يو يهدي شيء سلقليه دولة كلها وادل كلا وما بنعنا إنه يمحوها كونفورت الصومالي أما محوها تمرد الصومالي كهذا شو يدا عوض له لما وحلا ذا يمحوها وحيد دولة ما لهي دولة قلايا شين مش رديتين تشرة أصحاب تقرنك هذه أبدا تنصر دويننا وأنا هم بليننا dal kan jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal runtii marxalad badan soo maray ciyaar ciyaar runtii kuma iman qarannimadani dhiig baa u daatay geesiyaal baa runtii u dhintay madaxweynaha qarankuna wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii guusha taariikhiga markii horena keenay ee halgankii iyo salaamtii runtii qaybta weyn ka ahaa iminkana ilaahay hadda runtii wax hawlan in muxuu ahaa qarankan himiladii ujeedadii laga lahaa runtii qabsoomaan aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne waad mahadsantay واحد قلت رنتي واتشبات دستوريا وشعبنا رنتي صومال رنتي هذه أبو فرحان بلاهي نوحا كرتشيني يا إن إنت هذه اعتراف كرة رنتي لما استرنته هذه أبو ما سنتين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.